شركة أو جيت كيسو هاي سحق ورئيسي يوكال ورقادة شو سيدو كران اللوغو سو بندقة يوح قبط كمامل كمقالة دا قدون أيا كا قيب غالين مسؤولين وكم دي هاي قدومي ها قدون عبد الناصر عثمان محمد غوجي وحقين كيسا عبد الله حرسي حاشي وضياشا دقن كا ولمودين يور هذا بلشد الرئيت كا قدومي يكو حقين كمقالة دا قدون عبد الله حرسي حاشي او غهرين فافاهي وجيت كولن كان ايا دول استاغي اهميه دا اولي هاي هو برامج كان sida wariyuhu u sheegayba waa de in isla isxaq wareysto kulankan wuxuu daaran yahay isxaq wareysi iyo process dheer aan soo marnay oo shaqo aan kulli tabade wixii la soo maray iyo wixii aan u halgameynay meesha ay marayaan de gudoomiyaha dib uga hadli doona waxaan rabnaa marka in insha Allah aan dadkii naga la shaqeynayay muddo badan hawshii aan ku soo jirno halganka ahayd guudahan iyo gaar ahaan inaan u mahad celinno way ugu horeeyaan de xilibanadii golaha deegaanka oo ka soo jeeday meeshaan anaga haddana matalay hadda koor wixii ahaa teamkii kala xamar nooga yimid oo dhalinyarada ahay dhalinyaradeena degmada joogtay oo sharaf tale odayaasha dhaqanka iyo intii nala shaqeynaysay deegaamada hoos yimaada shaqadii dheereed oo degmaraadinta sida ay nooga la qayb qaateen waan uga mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol nabadoon nuux maxamed siyaad nabadoon cabdi maxamed saciid iyo nimca xaashi cali ayaa dhankooda madashan ka hadlay iyagoo kaga mahadceliyay maamulka gadoon sida ay uga dhabeeyeen riyadoodii ahayd in gadoon ay noqoto degmar rasmi ah taasi oo dhowaan nuqullo ka mid a loo qeybiyey golaha wasiirada galmudug si aan sixin ay ugu sameeyaan meeshaan degmada gadoon hadda lagu tilmaamahayo heerar badan ay soo martay dadkan dadna qaybay joogaan heerarkii ay soo mareen dadaa badankoodii jooga ama wada joogayba waxaan islayaa heerka maanta uu marahayo heer aad iyo aad u sarreeyo ilaahay looga mahadceliyo waa dadkii arrintaas u soo dhabaraday oo heerkan gaarsiiyana in iyagana lagu ammaano loogu duceeyo laysku garab taago taasay mudan yihiin waxaan u malaynahayaa degmada hadda gadoon maanta degmada gadoon ay maray muddo aan dheerayna waxaa loo haystay in dadka lagu qasho bal wax kale inta u deysa in qofkii tagaa uu soo nabad noqoy saasaa la haystay laakiin maanta ilaaha mahad iska leh waxay gaartay heer degmo lagu tilmaamo qof waliba inay soo fiirido u soo hilowdo heerkaasay maanta gaarsiisan tahay waxaan isleenahay waxaa u sabab noqday hoggaanka haddana ag fadhiya aa u sabab noqdo ilaahay ku sababay iyo intii la kaalmaydayo ama tan joogtay ama meel kale ka kaalmayd wax aan hoggaan lahayn uma socdaan haddaan hoggaan fiican isu taagin malay maayo maanta degmadii gadoon in lagu tilmaami laha waxaa xaqiiq ah guddoomiye khoje in badan inuu waqti ku lumiyey inuu maskax ku lumiyey inuu usoo dhabar adeegay in uu qof walba iyadoo la yaaban tahay inuu mintiday oo deegaanka ku mintiday xaqiiq weeye hagardaamooyin badan oon dareeminaa iyagoo jira waxaan leenahay guddoomiye khayr badan allah ku siiyo sharafkaagana kor allah ka dhigo dhammaan waxaan la leenahay intaas oo la qabta intii arrinkaa kala shaqaynaysay oo maamulka ah ama odayaal ah ama gabdho ah ama culumo ah ama dhallinyaro ah guddoomiye qoota waxaan leenahay hami waa na gaarsiiday hamiga noo dhammaystir degmadii waa helnay ee noo dhammaystiran leenahay gudoomiyaha ballankaasa la ballanayna aseera bulshada badan oolayaashalena waxaan leeyahay waa in matalnaa ee saacad walba waa in hadlaynaa ee si dhow iyo si dheerba geed dheera u fulnaya degmadii si faar hadda uu shaqo taga gudoomiyaha gadoon cabdinaasir cusmaan maxamed qooje oo soo xiray kulankan ayaa dul istaagay heerarka ay soo martay raadinta xuquuqda degmada gadoon iyo halka hadda uu marayo isagoo tilmaamay in hadda lagu rajo weyn yahay in magaaladani noqoto degmo rasmi ah magaalada gadoon markaan imaanaynay waxaan xusuustaa ayaga iyo afweyne bannaan isku xaquuqay ahaayeen sida xaqiiqda mana ka hadalno maxaa yeelay waxaa loo aqoonsanaa u diiwaan gashaneed tuulo inay tahay waxaa noo suura gashay ilaahay noo suura geliyey awalan inaan kala reebanno miyiga iyo magaalada oo dadka miyiga jooga
aan u sameeyno meelo ayaga barow ah ama u cayiman oo wixii la tari karo loogu taro waxaan noo soo gashay Ilaahay noo soo geliyay inaannu dhisno dhalinyaradii iyo hooyooyinkii waxa Ilaahay noo soo geliyay inaan tirakoob ku sameeyno markaan miyiga soo tirakoobna kadib magaalada waxa Ilaahay noo soo geliyay inaan xaafado qaybino intaas markaan sameeyneynay waxaan la sameeyneysay bulsho weynta gadoon qaybaheeda kala duwan oo kala harsanay aad baan ugu mahadcelinayna isla markaa kadib waxaan u dhaqaaqnay muddo dheerna awl aan ka shaqeynaynay inaan helno xuquuqda degmo ee gadoon leedahay waxaan xusuustaa xilli qofka ilaa degmaan raadinaya oo gadoona u raadinaya oo anta ugu qosla iga sii jeesto ilaa baa mahad iskale maalinba geeday soo harsatay maalinba meelay soo joogtay waxay aakhir gaartay in dhammaan bulshadii ay dareentay in ay xaq u leedahay gadoon degmo inay hesho inay xaq u leedahay xuquuq ka maqan inay hesho gadoon intaas markaanu isla helnay waxa Ilaahay noo suura geliyay wax walba sidii aan rabnay in noogu dhacaan waxaan xaq awood u yeelnay inaan codka naga gaarsiino ilaa heer madaxweyne cabdifatax yuusuf beered warbaahinta shabeelle buuse mareeb